Todano isoo qaban qaabisay xarunta CDG ayaa lagu falanqeynayay qaabka ay xildhibaanadu u mareen inay ku guuleystaan doorashadii ka qabsoontay Soomaaliland sanadkii 2022. Dii kala duwanaa ee ka hor yimid waxaana taageero noqon doonta haweenka lahanka siyaasadeed. Todani waxaa ka qayb qaadanayay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo kasoo baxay gobolka Sowdal, iyo xildhibaan Maxamed Cismaan oo isaguna kasoo baxay gobolka Maroodi Jeex, iyo Khaalid Cabdi Xirsi oo ah khabiir dhanka dowladda hoose ahna agaasimaha ururka dowladda hoose Algasal. Markaa idhaahdo darooligii sheego boqol dollar horta maraysa, laakiin dad baa icaawiyay aniga iyo waxaan wada soconnay Yaasiin Dahaye maayo kubigeenka magaalada Buurna. Markii laga yimaado sagaal kun ee dollar ee ku baxay prosaskii cashuurta iyo xisbiga inta ku baxday lacagta waa laga yimaado. Labadeeda waxaa nagu baxay 19,500 dollar. Waa lacagta ugu yar xibaarada halkaa gaadhi ma jiro, waa 19,500 dollar. Ma garatay anigu si loo maamulo konton kun oo dollar ugu badnaana ilaa 60 kun oo dollar.
intaa u dhexeeya between 50 to 60,000 ayaa aniga shaksiyan iga baxay. Dabcan xildhibaanada soo baxay ee khaasatan mudadajeex markaan raystayna xildhibaankii lacagta ugu yaray kaga baxday ayaan noqday rag kale ugu yarba 400 dheeraad kuna doonaa sheeganayay qaar baa 400 to 500 kuna doonaa sheegayay kolkaa mid nasiib wanaag waxaaday ilaahay qaatay xildhibaankii lacagta ugu yaray dee kaga hawshaa kaga baxday bay aan u ekaa. Lacagta ayaa halkad ka heshay badankeegu iska sal finance ba hayaanadunba iyo wax ka heliya qoys inta ay ugu fadeen ayay ahayd waxaan ka reysay bulshada ballaaran taasna ka hor keenayo inay cid lacag anagi reysayayso dhaqankeedu waa garraydaayo waa ehelyo wax weeye anaxadad ugu iska bixiso iyo wax ehelkaagii ciddiisa ku jiro ay kusisoona jecalahay mustaqbalkeena rankeen la gaado oo dadka marka laga keenayo xuduud waddan kale aad bay kharash badan yihiin una hore badan yihiin gaadiidkii cuntadii meeshii lasii jirayay qaadka eewal noocaas kharash aad u badan baa halkaa dadkas ila duruufta ah ka gelaya. Anigu waxaan isleeyahay sidii ugu efficientsanayd bad halkaa lafteeda aad u maamushay oo aad u maaraysay marka qodobka laga tago lacaguu meelaha kale baxayay waxaa ka mid ahaa ololihii muxuu ahaa boord intaagii kharashkiisii magaalooyinka oo kale ay de aad baqaali u hayno kiradu waxaan u malaynayaa labadii bilood ee ugu dambeysay boordka weyn waxay gaartay $1,000 bishiiba halkii boord oo keliya ayaa $1,000 bishii marayay kokaa dad laba bilooda dad magaalada rakiisoo kale 10 boord amase ka badanba aad ka karaysa 10 boord ka karaysa aad istiraahdo dee kharashkeeda ood garaysaa bishii halkiiba $1,000 kiradiisa kugu sababto markaad magaalooyinkii kale gudubtan ilan hargeysa uma ahayn magaalooyinkii oo kharash intaa leeg buu ahaa. Laakiin se waddankeena dabca gobolladu u badan tahay caqabada koowaad oo ah dhaqaalaha waan ognahay oo dumarkeenu iyo hawleheeda way ka dhaqaale yaryihiin ama way income generationkee wax soo gala way ka yaryihiin kuwa rag bay haraan iyo caqabadii dhaqanka inagoo odhanay dhaqankeenu wuxuu yahay laakiin se dhaqankeenu wuxuu ku beyskareysan yahay dhaqan boqolaal sano jiray oo ah haweenku in ay ku eekaadaan guryaha iyo waajibaadka saaran dumarnimo laakiin se dalkeen dadkiina todoba ku sameeyo waynu nahay dowladnimadeen dalkeenu hore dowladnimo mu lahayn imika laakiinse dowladnim baa jirta dimuqraadiyad baa jirta governanceki iyo maamulkii baa jira marka qodobkan ah dalanka waxaan isleeyahay xildhibaanada ku qoban waa laga gudbi karaa waxaana looga gudbi karayaa xaqiiqatan iyadoo la garab galo dumarkii hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto dhaqankaba anigu mid baa dheerahay oo xildhibaankii aniga deegaankayga soo jeeday maruwaris dadi baa lay sharaxnay dib bay soo baxeen laakiinse waa kuwa maxaalibshiga albaabkii taagan tahay. Waxaan inta ay doodaasi socotay halkaasi su-aalo kala duwan ku weydiiyey xubnihii ka soo qayb galay Ismaan Axmed Ismaan Saabti Hargeysa.